waa sidee xaaladda caafimaad ee degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. sagaal boqol oo qof ilaa sideed boqol oo qof baa ku nool ems iyo shimaale dhakhtar ma leh uma samaysna. taas waa tan ugu weyn ee aanu la'nahay. marka qofka dumare naga foolato gobolkaanu ula cararnaa. wixii bukaana ee naga bukeya sidaasoo kale gobolkaa meel looga sokaysa ma hayno. xagga caafimaadka aad iyo aad iyo aad baan uga shilacsannahay. dadku ma helaan daryeel, dawooyin iyo adeegyo kale oo caafimaad. dawo ma helno. dawadu aad iyo aad iyo aad ayay u yartaa. sariiro ma leh, dhulkay ku umuleen, xataa alaan waxay jiifaan dhulka. waa sidee xaaladda shaqaalaha wasaaradda caafimaadka u jooga goobaha yaryar ee ku yaalla deegaanada qaar? mase helaan mushahar joogtaa? mushahar ma leh, mushahar ma leh. bilo badan baa iskaadhay, kharash badan baa carruurtii ka shaqaynaysay meesha ee u xil saarayd, kharash badan baa lagu leeyahay. haddaba maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ma yihiin kuwa xog ka haya xaaladda ka jirta degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer? waxa weeye sanad cusub baa bilaabmay. sanadkan hawsha waa degdeg leenaa. sanadkan hawsha waa degdeg leenaa. sanadka hore waxaynu kordhinay 100 iyo 30. sanadkan taargetkeenu waa 5 iyo 40. taargetkeenu inaynu kufur garayno 5 iyo 40 oo dee kordhinno adeegii caafimaadka ee bulshada aynu qabanayno. maxay yihiin duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman hooyooyinka ku umulaya ama laga soo qaadayo deegaanada durugsan ee masaafada dheer u jira Burco? waxaa dhacda mararka qaar in irbad dhigto jina hooyo umulaya u dhimato, dhigto jina u dhimato ayaa dhacda. waa xaalad adag oo aan indhaha laga qarsan karin. si aad wax badan uga ogaato, la socod barnaamijka Xaal Ogaan. waxaana su'aasha isweydiinta mudan ay tahay, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer waa mid xaggee u socota? si aad wax badan uga ogaato arrimahaas iyo arrimo kale, barnaamijka oo dhammaystiran la socod.